السلام عليكم. Hello everyone. ما كنتشرتان أركسوس أركسوس قال أركسوس قال good news by the way. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلام لمن سومال وين ملكستو أدونك أكتشوكتان أفريقيا آسيا يوروب أمريكا آسيا أستراليا soo gala waxa idin wadaa bishaaro loo baahnaa inay mar hore dhacdo loo baahnaa in mar hore maxaa la ii sheeg la soo sheego warkan dayaxa ciyiilo war soo dhowo warwaan ciyiilo soo ma jeedo bismillaahi raxmaan raxiim meeqa la ibaanna walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego arrintii dhexdeena taalay muddo badan aniga iyo maxaa la ii sheeg daayir calso abtiga daayir calso oo maxaa la ii sheeg iska soo gabagabowday soo xalismatay dad waaweyn dhexdeena galeen aniga isagana wada hadalnay hadda waxaa la ii sheeg hadda wixii ka dambeeyo aniga iyo waxaan bulshooyinka soomaaliyeed u wada sheegay aniga iyo daayir calso in wax dhexdeena yaallo oo dagaal la dhaho aanay jirin oo dad waaweyn ay galeen aniga isagana wada hadalnay dee waa kaasa ku bishaareysta sharta waa maqli jirteen qeyrka maqla dagaal maxaa la ii sheeg wiil kuma dhashay wiil unbaa ku dhinta waqtigaana maxaa la ii sheeg in cuqdada soo gaarto looma baahnay saddex maalin ka badan maxaa la ii sheeg waaba dembi inagu dad muslimiin baa nahay waa mahadsan tihiin wax dagaalayaa ma jiraan intaas ku bishaareysta isagana abtigay cafis baan ka dalbanayaa waa iga weyn yahay anigana waan cafiyey idinkuna waa mahadsantihiin. Thank you very much, guys.